kulanta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee aan ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan xogaha dhigaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona xogaha ugu dambeeyay heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, waxa uu ka bedeli karo siyaasadda guud ahaan dalka ka taagnayd. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in balaayiin ay ku bixin doonto in Soomaaliya ay u rogto dal ganacsi ee geeska Afrika, ma ahan milyan laakiin bilyan lacag ah ay ku bixinaysaa dalka Turkigu, sida Turkigu ay u tahay saaxiib wax ku ool ah Soomaaliya oo u baahan in la ilaashado. Xubna ay magacaabeen labada dhinac oo ka shaqayn doona sidii loo hirgelin lahaa qodobada ay ku heshiiyeen dhinacyadu iyo dhammaan tabashooyinka dhinacyadu ay kala qabeen. Maxay tahay faa'iidada heshiiskani ummadda Soomaaliyeed ugu jirta? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo iyo xogo muhiim ah oo aan ka qaadi doono dad ehel u ah xogahani iyo falanqeyno kale oo muhiim ah, iyo Jubbaland iyo Puntland oo u muuqda inay ku kaliyeysanayaan go'aankii mucaaradnimada fog markii xubnaha mucaaradka ay dowladda heshiis la galeen walwalka ay ka qabaan, iyo xogo kale ayaad ku dhegeysan doontaan warbixinadeenan. Aan ku bilowno warbixinadeena dunida ee qaybahan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Haddii aan idiin dulmarno, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madowga mushaaxiinta ayaa shir ay ku yeesheen hoteel ku yaal magaalada Muqdisho. Waxay soo saareen lix qodob. Wadahadallada ayaa lagu magacaabay guddi labada dhinac ka kala socda. Guddigan waxay abaari doonaan weerarkii loo geystay mushaaxiinta iyo rasaastii ay ciidamadu ku fureen oo raaligelin ay ka bixisay xukuumaddu. Waxay ka kooban yihiin lix xubnood oo labada dhinac ka kala socda, iyada oo la sugayo in ay natiijo ka keenaan shaqaaqadii ka dhacday Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ku jira guddigan, iyadoo sidoo kale uu hoggaaminayo dhanka mucaaradka guddoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna qayb ka ah guddigan ee dhanka mucaaradka. Waxaa ka mid ah xubnaha ay dowladdu dhankeeda magacowday ee ka shaqayn doona waawaanta arrintan inay sii wadaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Finish, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Ducaale, wasiirka ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala. Guddiga midowga musharaxiinta mucaaradka ah ay magacaabeen dhankooda waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Xubnahani ayaa lagu wadaa inay ka shaqeeyaan sidii labada dhinac ay u sii anbaqaadi lahaayeen wadahadaladooda. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in la aqbalay inay ka qaybgalaan shirarka soo socda ee looga hadlayo arrimaha doorashada. Wadahadallada lagu guuleystay ee xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay meesha ka saarayaan tuhun badan oo dadka Muqdisho ay ka qabeen dagaalo ka dhaca magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka waxa ugu muhiimsan ay ku guuleysteen ayaa loo arkaa inay tahay labo qodob ay ka mid yihiin in raaligelin laga bixiyo dhibaatooyin ay sheegeen in dowladdu ay u geysatay, iyo sidoo kale inay ka qaybgalaan shirarka ee looga hadlayo arrimaha doorashada. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ugu muhiimsan ay ku guuleysatay ayaa ahaa in ay horjoogsato bannaanbaxa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay musharaxiinta mucaaradka ay hogaaminayeen. Heshiiskani kuma faraxsanaan labada maamul ee dhinac taagnaa xubnaha mucaaradka oo ay yihiin Puntland iyo Jubbaland. Warbixinadu waxay intaa ku darayaan in Jubbaland iyo Puntland ay niyad jab ka muujinayaan heshiiska ay gaadheen xubnaha mucaaradka iyo dowladdu. Ninba waa maalinteeda iyadoo horay labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay uga qaybgalayeen shirarka dowladda oo aysan ka qaybgalayn xubnaha mucaaradka. Markani waxay muujinayaan xubnaha mucaaradka in doorkooda ay qaadan doonaan siyaasadda Soomaaliya, taasna ay keentay in ay ka tagaan xubnaha kale ee maamul goboleedyada ee la hadafka ahaa. Xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu soo dhaweeyey heshiiska ay gaadheen xubnaha mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Qoraal ka soo baxay Fila Soomaaliya ayaa lagu yidhi madaxweynaha waxa uu bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dadaalada uu ku bixiyey heshiis wadajir ah ee guud ahaan iyo in la maareeyo arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay inuu dhaqan geliyo heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar ee ay wada gaadheen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo guddoonka gobolka Banaadir doorka wax goolka ay ka qaateen waawaanta u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in door ay ka qaataan xasilinta amniga iyo siyaasadda dalka iyo dhabaha loo xadhayo dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka. Shirka ganigii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waji wanaagsan ka muujiyey siyaasadda Soomaaliya oo laga dayrinayay
qaar ka mid ah aqoonyahanada sida weyn uga hadlay arintani waxaa ka mid ah Xaaji Maxamed Yaasiin oo aanu wareysi ka qaadnay kadib heshiiskaasi wuxuu uga hadlay muhiimadda ay leedahay heshiiskaasi iyo sidoo kale isagoo dib ugu laabanaya waxa diinta Islaamku ay farayso in heshiis ay wada gaadhaan dhinacyadaas ayaa Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa faallo kooban oo qoray ayaa waxa uu ku bilaabay akhyaaray nabad iyo naxariis korkiina ha ahaato xalay xanaaq ayaan ku seexday maantana waxaan xasuustay qowlkii Ilaahay suuratul baqra aayadda 216 ayaa waxa uu qoolka Allaah ku leeyahay dagaalku waa waajib inkasta oo dadku ay neceb yihiin laakiin waxaad necbaan kartaa wax inkasta oo adiga ay ku wanaagsan tahay waxaad jeclaan kartaa wax inkastoo adiga ay shar kugu tahay eebbe uun ayaana og adigu ma ogid suuratul baqra oo uu soo qaatay Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ah culimada iyo siyaasiinta Soomaaliyeed oo horay dhowr jeer musharax uga noqday Puntland iyo dowladda federaalka waxaa kale oo uu sheegay Xaaji Maxamed Yaasiin waxaa xasuustay heshiiskii dhex maray Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee iyo Quraysh waxa uu ahaa heshiis adag oo hal dhinac u janjeera nebiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee iyo muslimiintu way ku liibaaneen heshiiska xalay dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha mucaaradka ee hordhaca ma ahayn mid dhammaystiran waxa uu ahaa heshiis kooban qaabka loo qaabaynayo bannaanbaxa dambe iyo in baaritaan lagu sameeyo dhacdadii 19 February sida awgeed ma mudna in la dhaleeceeyo mucaaradka oo laga dhigo dad tanaasulay mabaadiidii lagaga soo horjeeday madaxweyne farmaajo iyo xeerkiisa heshiiska ma aha mid guul u soo hooyay madaxweyne farmaajo balse waxay aaminsan yihiin waa guul iyo biseyl ay gaareen shacabka nabadda jecel ee Soomaaliyeed iyo inta caqliga u saaxiibka ah waxay diyaarinayeen in aan fursad la siinin rabshado mar kale ka dhaca Muqdisho fadhigii shalay waxaa qaabeeyay 100% beesha caalamka in laga wada shaqeeyo ruud nooc cusub oo doorashada lagu gelayo dhanka kale isla warbixinteena arrimaha Soomaalidana inta badan ee xubnaha mucaaradka ayaa eedeyn dusha uga toorayay dalka Turkiga iyaga oo calaamad uga dhigay ciidamada xilligani muuqanay inayeen kuwa uu tababaray oo cabsi xoog leh ay ka muujinayeen tixraacyo ka imanayay saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee fila Soomaaliya iyo isbuucani waxay sheegayaan in dalku uu sii socon doono doorashooyinka iyada oo diidmo ay ka qabaan Jubbaland iyo Puntland labada gobol ayaa ah kuwa saameyn badan ku leh siyaasadda Soomaaliya ilaa hadda beesha caalamku waxay gooni uga fadhiisatay xayndaabka xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada diideen dowladda keliya waxay ku boorinaysaa dhinacyada wadahadalka iyada oo si xeeladaysan ay u aqoonsan tahay beesha caalamku madaxweyne farmaajo laakiin xilligan cusub dhibaatadan ayaa hadda ku baaqaysa in saaxiibada dhabta ah ee Soomaaliya ay yimaadaan oo ay caawiyaan sidii ay u gaari lahaayeen hadaf siyaasadeed dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ma jiro waddan hadda looga kalsooni badan yahay Turkiga tan iyo markii Turkiga ka soo muuqday siyaasadda Soomaaliya 2012 oo ahayd xilligii ugu sareysay ee dhibaatada bini'aadamnimo ay ka jirtay Soomaaliya Turkigu wuxuu sii waday inuu saaxiib la ahaado mucaaradka iyo dowladda labadaba Turkigu waxay inta badan ay sheegeen in xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya uusan ku salaysnayn saaxiibo gaara iyo faragelin midnaba taasina waxay ku kasbatay kalsooni muujinaysa masraxa Soomaalida dhowaan Turkigu wuxuu shaaca ka qaaday inuu qorsheynayo in Soomaaliya uu ka dhiso meel wax laga kala iibsado oo qiimaheedu uu gaarayo $500 million Turkiga ayaa hore u geliyay Soomaaliya $500 million oo kale mashaariicda bini'aadanimada waxbarashada diblomaasiyadda iyo mashaariicda kale ee jilicsan ee Soomaaliya Turkigu waa waddanka keliya ee ballan qaaday islamarkaana bixiyay balaayiin ka mid ah lacagta deynta ee dabadda looga leeyahay Soomaaliya si shuruud la'aana Ankara go'aankeeda naxariista badan muxuu salka ku hayaa Turkigu wuxuu si istaba jooga u raadinayaa saameynta dunida ee uu ku leeyahay Turkigu gaar ahaan Afrika isagoo adeegsanaya agabkiisa ugu fiican Soomaaliya fursadaha laga caawin karo dal u baahan gargaar Turkigu waxa uu ahaa dalka keliya ee muddo dheer u arkayay Soomaaliya mid xasiloonidiisa ay ku ganacsan karaan xilli dunida kale ay ka dheeraanaysay Turkigu waxa hubaashii uu indhaha ku hayaa kaydka shidaalka ee Soomaaliya isaga oo ku socda casuumaad uu ka helay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hoggaamiya madaxweyne Farmaajo oo ah sababaha ugu weyn ee lagu shaabadeynayo maalgashiga Turkiga ee mustaqbalka Soomaaliya waxaa sidoo kale loo arkaa maalgelinta joogtada ah ee barnaamijka deeqaha waxbarashada
ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 2019kii turkigu wuxuu qaadanayay qiyaastii 300 oo qof oo Soomaali ah sanad walba si wax ay uga bartaan jaamacadahooda waxa hubaal ah in turkigu ku guuleystay dagaal aragti ah oo ka socday Soomaaliya laakiin waxay u baahan tahay inay kasbato siyaasiyiinta dhinacyada kale ee Soomaalida waxa laga yaabaa inay runtahay in turkigu aaminsan yahay in dawladda federaalka ee Soomaali ay hadda jirtaa tahay midda ay isaga dhow yihiin hadafka xubnaha mucaaradka ah laakiin aqoonyahanada Soomaalida ayaa muujinaya in hadafka Turkiga iyo saaxiibtinimadiisa aysan jirin wadda kale oo Soomaalidu ay ku beddelan karto isla markaana dhinacyada mucaaradka ah oo horey dalkani isoo xukumayay ay uga dheeraadaan in ay dhinacyada waxtarka u leh Soomaaliya ay ka fogeeyaan.